annagu xisbi ahaan waxaanu leenahay wasiiradaada iyo shaqaalahaagu oo kale bedeshay macna badan ma sameeyneyso madaxweyne adiga bedel u baahan maxamed aadan suudaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal oo maanta warfiyada ugu warramayay xafiiskiisa magaalada boorame ayaa waxa uu si baan uga hadlay iskashaaneynti madaxweyne muuse biixi cabdi dhawaan ku sameeyey gulihiisa wasiirada taasoo ku tilmaamay gudoomiyuhu inay ahay iskashaaneyn aan waxba sugrin gobolka awdal hase ahaatee taa bedelkeeda gobolka awdal wax ku waayey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal ayaa waxa uu sidoo kale xusay in iskashaaneyn kastoo sameeyey madaxweyne muuse biixi cabdi tan iyo intii loo dhaariyay xilka madaxtinimada somaliland uu gobolka awdal ku dhaafiyey boosaska muhiima ay ka hayeen xukuumadda kulmiye maxamed aadan suudaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi wuxuu sameeyey iskushaandhayn iskushaandhayntaasi waxay daba socotay guuldaradii ku dhacday xisbiga kulmiye bay daba socotay awdal markaan joognay ka hadlayno waxa alla wuxuu soo kordhiyey madaxweynuhu aragtida anigu aan qabnaay oo xisbigu qabaay ma jirto waxaanu arkaynaa weli shacabka reer awdal iyo madaxweynuhu ishayntoodii way socotaa madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markii doorashada la gelayey oo dad waaweyn oo muddo kale ku yidhi markii ay kala hadlayeen saami qaybsiga doorashada kadib baan arrintaa dhammaynayaaba ku yidhi waa sax may dhammaantii waxa ay andaraa ballantii uu qaaday madaxweynuhu ee uu ka qaaday ololaha markii uu ku jiray xisbigiisa gobolka awdal kaga dhawaaqay ee waxqabad lahayd muu fulin waxaa idna nasiib daraa ballantii uu ka qaaday madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii reer awdal ee saluugga tirsanayay ee uu yidhi doorashadu hayna dhaafto ma fulin madaxweynuhu madaxweynuhu waxaad moodaa reer awdal ballandarradooda inuu caadaystay waa nasiib darro in halkii wax laga sugayey maanta laba wasaaradood oo muhiimana intuu qaado wasaarad reer awdal hore u hayeyna lameen reer awdal u kala qaybiyo bal waxaad idin weydiiyey oo dadkaad weydiisaan qoladiina saxaafaddu maalgashiga dalxiiska warshadda muxuu ahaa wixii kalena ganacsiga bal waxaad idin weydiiyey intaasi mayna isku bahunahayn ninka wax maal gashanaya waa ganacsaday marka horeba yaa ka tamashlaynaya laftiisuna waa nin soo shaqaystoo ganacsaduna waa isla wasaarad keliyun waxaan u yar kala qaybqaybinaya madaxweynuhu madaxweyne waan arkaynaa halkaad adigu aad taagan tahay shacabka reer awdalla way la socdaan in gaaray kugu hayaan waxaan se u malaynayaa madaxweynuhu intuu isleeyahay wax bogsi inuu wax sii gubayaan u malaynayaa dabka bakhti intuu isleeyahay inuu madaxweynuhu sii bulbulinayaan mayle taladaana meele kaga socotaanu ilaa hadda ma garanayo reer awdal way qanceen way galeen doorashadii si fiican bay u footeeyeen way sugayeen madaxweynaha madaxweynuhu intii uu foolanayay wixii uu dhalayna way nagi ogeyn maantii dhaweyto taa hadalka intaas ay iga filan waxaa kale iyaduna nasiib darraa isku shaandhayn kasti oo uu madaxweynahani sameeyo wuxuu ka dhex saaraa boos ama laba boos oo muhiima ayuu ka dhex saaraa isagoo labadaa boosna isla beeshiisa un siiya madaxweyne kuma gobolka awdal baanan ku jirin somalilan macaro gaaraa kuu haysa ma si gaaraad reer awdal isku qabateen halkay wax iska qabanlay salaaddu ka xirmilaadahay waxaynu ogeyn saddexdii isku shaandhaynood ee ugu dambeeyey mid wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha waa kii qaaday tantii ka horreysa wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha iyo janankii madaxtooyadu qaaday intuu janankiina xuluun ku beddelay libaax rayaale ayuunbuu inaga yara dhex saaray madaxtooyadii oo janan iyadnahayd oo qaatuu in adeerkii siiyey intuu wax isku yara tuurtuuru unbuu saa isku yar ciyaasiy unbu wax ka yar dhex saaraya tii ka horreysa wuxuu ka dhex saaray reer atoritiu ka dhex saaray waa hay-adihii madaxa bannaanaa ee maanta shaqaynayay ta maanta wuxuu ka dhex saaray wuxuu ka dhex saaray wasaaraddii beeraha la odhan jiray uu ka dhex saaray totali haddaad u haysataan inuu wax soo kordheen wasaaraddii weyneyd ee beeraha la odhan jiray way ka maqan tahay meesha waxaanu u kala qaybiyey labadan inay ilmaabtigaa u kala qaybiyey wasaarad keliya oo horey maxamuudu joogay inbuu cabdilaahi nan yar uga jeemay wax yaroo kale ku kala hayn jirayna uu ka soo yar qaado meel yaroo kalena uu ku daray waa nasiib darro madaxweyne la sugayay oo intaa foolanayay in maanta waxa uu ku dambeeyo
waxaan leeyahay shacabka reer awdal haddaad tuur isku yeeshaan iyo haddaad tarbiyaco isku yeeshaan ba madaxweynahan idiinma soo jeedo, dhegihiisuna idiinma fura, idimana maqlayo. Waanani waa hore gwaan gaari. Reer awdal markaa waxaa u taala talo. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay reer awdal waxaa u taala talo inay siyaasadooda dhinac kale u jiheeyaan oo ay si buuxda, waxaan u malaynayaa inuu isbeddelka awdal ka socda rubuc ka dhinaa baan u malaynayaa. Rubucii ka dhinaana maanta inuu imanayaan u malaynayaa awdal. Dee madaxweynuhu isaga garbada isku dumiyey reer awdal ma necba, isaga isku dumiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa isbeddelkiisa uu sameeyey. Waanu ka xunnahay yaraysiga, waxa iyaduna nasiib darraa oo aan isha laga qarsan karayn oo maalin kastii taagan. Wasaaradaha haba kala bedelo, maanta meesha waxay sidan oo ka dhex saaray DG-gii wasaaradda daakhiliga oo ahayd xubin muhiima oo ahayd active oo DG-yada eeda ahayd, buu iyadana wuxuu ku yara bedelay meel yaroo biyaha la yidhaha buu wasiir ku-xigeen uga dhigay. Ku-xigeenna waa taqaanaan macnihiisa dee, macnihiisa waa isla naqaanaa ku-xigeen. Reer awdal way yaqaanaan ku-xigeenka, dadka keliya fahmi kara ku-xigeen macnihiisa waa reer awdal. Madaxweyne guuldaradii xisbiga kulmiye gaadhay taad maanta gaadhsiisay baa ka sii weyn. Mustafa Caraale, Aerial TV, Boorame.